vocabulary, English vocabulary, English vocabulary, English vocabulary, English vocabulary af Somali eraya cusub. Depreciation, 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 depreciation waa niyad jab. Depression, pitiful, poverty, shell, doubt, bold, confusion, diastema, bowlegs, knee, backbone, elbow, marrow, tear, saliva, patella, spinster, widow and widower, widow and widower, widow and widower. Markale ku celinayna English vocabulary, English vocabulary. Depression, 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 niyad jab. Pitiful, qurux badan. Poverty, saboolnimada waa faqrinimo ama saboolnimada. Shell, qolof. Doubt, shaki, doubt, shaki. Bold, adigu dhawaaqi bidaar. Confusion, wareer. Diastema, fanax. Bowleg, wagdo. Knee, jilib ama jilibka. Backbone, laf dhabarta. Elbow, suxul ama jiqil. Marrow, dhuuxa. Tear, ilmada ama ilinta, saa u taqaanid ilin ama ilmo. Saliva, candhuuf. Patella, doob. Spinster, gashaanti. Widow, carmal ama garoob. Widower, laga dhintay. waa ku celinaynaa depreciation. Depression waxa weeye niyad jab, qof ay soo wajahday niyad jab ama geeri ha ku dhacdo ama ilaahay kuma daraade xanuun kale ha ku dhaco ama wax uu ka naxo kale ha ku dhaco. waa qof niyad jab ku dhacay. tusaalaada imtixaan gasho oo dhacda maanta niyad jab ayaad la kulmaysaa. haddii qof ehelkaaga oo jeceshahay uu kaa dhinto oo kale, qofkaas waxaa laga yaabaa inuu niyad jab ku dhaco. Beautiful, qurux. Beautiful, qurux. waa wada garanaynaa gabadh qurux badan, wiil qurux badan, shay qurux badan, qurux badan. Beautiful inta badan English waxaa loo adeegsadaa wax dhadiga ama magac dhadig qaadan kara. nin ma dhihi kartid you are beautiful man, ma dhihi kartid, ma odhan kartid. handsome baa la dhahaa. Poverty waxaan dhahaynaa saboolnimada ama faqriga. waa saboolkii raashinka ee baxaya mehe, waa faqri ama maxaanku idhaahdaa saboolnimadii hanti la-aanta ama xoolo la-aanta. Shell waa qolof. haddii nabar tusaaladoo banooni ciyaaraya haddaad kufto oo dhinac ama gacanta ku muruxdo, kolkay soo bogsato gacantaada maxay yeelan? qolof. taasoo kalean tusaale u qaadanaynaa. Doubt, shaki. qof ayaa wax kuu sheegay ama wax ayaad maqashay waran, soo waad ka shakiday, maxay noqotay? shaki. I have a doubt for your information. I have a doubt what you are telling me. waan ka shakisanay waxaad ii sheegaysid. Doubt, ka shakin. Bold waa bidaar. waa xanuun ragga ku dhaca ama daa ha noqoto ama hidaraac ha noqoto ama wax kalaba ha noqoto. waa madaxa kolka ay timuhu ka diirmaan ama qayb inta kore
ay timuhu bannaanaadaan maxay noqon? hebel bidaar ayaa gashay. bidaar waa bold. confusion wareer. confusion laba shay laba macnuu yeelan karaa oo isku dhow. confusion inaad wax ku wareerto, waxbaa inta ka maqashay, wax kale haddana inta ku aragta wixii la mida waad ku wareertay. ama inaad maskaxiyan u wareerto oo dawaqdo ay noqon kartaa oo kale. maxay noqon kartaa? wareer. diastema see ugu dhawaaqi? diastema. diastema waa isbeeska labada fool ama labada ilig ee u horeeya u dhexeeya. maxaa af Soomaali lagu dhahaa? fanax. nin fanax leh, gabadh fanax leh. diastema. pawlegged waa qofka lugihiisu xaglaha ama labada low ay kala fog yihiin. af Soomaali ka badan ma garanayo. wagdo soo qofkii garanaya nala wadaago, isagana waan ka codsanaynaa inuu nala wadaago. maxaa la yidhaahdaa? wagdo. wagdo. bow-legged. wagdo. knee waxa weeye jilibka halka dhudhunka iyo bowdadu ay iska soo galaan. laabashada xubintan laabka ah ee lowga ayaa maxaa la yidhaahdaa? knee. backbone waa laf dhabarta, lafta isku xidha qoorta ilaa iyo simaha ee la yidhaaho laf dhabar. backbone laf dhabar. wax muhiimana way noqon kartaa iyaduna oo ah waxaad maqlaysaa hebel shaqada ayuu laf dhabar u yahay ama dhaqaalaha waddanku laf dhabar u yahay. waa shay muhiima. laftan laf dhabartu waxay muhiim u tahay qofka noloshiisa. waan garanay. elbow. elbow waa halka jinta iyo dhudhunka gacantu ay isaga tagaan. maxaad dhahdaa? jiqil, xusul, waxaad dhihiba. elbow halkaas waaye. maro. maro waxa weeye maro waa dhuuxa laf kasta sida dadka xoolaha gudaha way ka duleeshaa, waxaana ku jira dhacaan adag oo yar dareere xigeena kaasoo loo yaqaano dhuux. laf kastoo la jebiyaa, kolkaad lafta jebiso gudaheeda way duleelaan, wax kalaa kusii dhex jira. maxaa af Soomaaliga lagu dhahaa? dhuux. dhuux kaasaa la dhahaa. ciddii wax kale u taqaanana nala wadaagto. tears ilmada. ilmada waa maxay? haddii aada oydo ama qofku xanuunsado ama nabar ku dhaco, biyaha kasoo dareeray indhaha dabcan qof walba uu garanaya. muhiimaddaan uga jeednana waxa weeye qof walba inuu ereyga dhawaaqiisa iyo qoritaankiisa garto. tear waa ilmada ama ilin. saliva candhuuf. bachelor ereygan waxaa u dhawaaqi bachelor. doob ninka aan guursanin ee guur la-aanta ku weynaaday maxaa af Soomaali lagu dhaha? doob baanu aqaanaani dabcan. ciddii magac kale u taqaanana hanala wadaagto. isbinista gabadha la midka ah ninkaas ee guur la-aanta ku raagtay in weli la guursanin gabadhnimona ku weynaatay maxaa la dhahaa? gashaanti. dabcan magac kale ciduu garanaysana nala wadaagto. isbinista la dhahaa. widow waa gabadha laga dhintay. carmal ama garoob. carmal ama garoob. widowa waa ninkii laga dhintay. isaga garoob lama dhahayo, laakiin waa nin laga dhintay saas iyagu dhahaan. laakiin af Soomaaliga way iska agdhow yihiin. nin garooba iyo gabadh garooba miya dabcan meelahaasay noqon. so waxaan dhahnay widowa waa ninka laga dhintay. ninka gabadhii uu qabay ama ilmaha u dhashay ay ka dhimatay maxaan dhahaynaa? widowa. nin laga dhintay, xaaskii ka dhimatay. hal mar aan ku celina. depression, niyad jab. beautiful, qurux badan. mostly ereygan beautiful inta badan waxaa loo isticmaali karaa dhadig sida dumarka ama wax magac dhadig qaata. hadda magaalo hiblaayo kolkii laleeyahay magac lab miya mise magac dhadig? magac dhadig waayo. magaalo hiblaayo way qurux badan tahay. poverty waxaan dhahnay saboolnimo ama faqrinimo. sheel waxaan dhahnay qolof. tusaale waxaanu soo qaadanay haddaad adoo banooni ciyaaraya aad kufto nabar kugu dhaco ama gacantu ku muruxdo
qolof ama nabar hadduu kugu dhaco marka aad soo ay bogsanayso qolof ayaa fuusha. Qoloftaas maxaa la yidhahdaa? shell. doubt shaki, doubt shaki, bold bidaar, confusion wareer, diastema diastema waxaa weeye fanax ama isbeeska u dhexeeya labada fool, labada iliga u horeysa ama ilkaha hore ee foolasha la yidhaaho isbeeska u dhexeeya ayaa waxaa la yidhaahdaa diastema. Fanax ayay noqonaysaa. bowleg waxaan dhahnay waa ninka lugaha labadiisa lugood ay kala fog yihiin, inta badan waxay ka godan yihiin meesha labada low isaga imaadaan. qaar waxaa jira iyaguna iskaga dhagan meesha labada low isaga imaadaan. laba magacay kala leeyihin, kan laakiin waa kuwa kala fog ee kala jeeda, lugihiisu ay godan yihiin. waxaa la dhaafka Soomaaliya intaanan u aqaano wagdo, waa garanay. wagdo. knee waxaan dhahnay waa lowga. I'm feeling pain at the knee. lowga ayaan xanuun ka dareemayaa. backbone laf dhabar, laftan dheer ee dhabarka luqunta ilaa iyo miskaha isku xidha way noqotaa. magac kalena way noqotaa oo shay muhiim u ah, shay muhiim ku ahna way noqotaa. elbow waxaan dhahnay waa jiqilka. elbow waxaan dhahnay jiqilka. marrow waxaan dhahnay dhuuxa lafta gudihiisa ku jira. tear waxaan dhahnay ilin, qofku kalka uu ooyo biyaha kasoo dareera indhihiisa maxaa la yidhaahdaa? ilin. saliva waa candhuuf. bachelor waxaan dhahnay ninka guur la-aanta ku raagay. spinster waxaan dhahnaynaa gabadha la midka iyaduna guurka ka daahday. spinster gashaanti aan u aqaanaani. widow waa gabadha carmalka ama garoobka ee ninkeedii ka dhintay. widowna waa ninka gabadhii uu qabay ay ka dhintay. widow waa gabadha ninkeedii dhintay ama la furay. widowna inta badan waxaa loo adeegsadaa ninka laga dhintay ama gabadhii uu qabay ka dhimatay. dabcan kii furayna way noqonaysaa. waxaa uga jeednaa cashirkeenna in bal qofku erey ahaana u baratid, kadibna adigu aad jilmad gelisid oo isku dayda inaad adigu aad jilmada gelisid. tusaalahaan oo kale hadda ereygan doubt, bidaasi ma dhawaaqayso, doubt basaa qoran. tiida iyo saddexdaa erey kale basaa lagu dhawaaqi. shaki haddii la yidhaha jilmo geli maxaad dhihi lahayd? ama statement geli, waxaad dhihi lahayd waxaad ii sheegayso waan ka shakiyey inuu sax yahay iyo inuu khalad yahay. waxaad dhihi karta I have a doubt what you are telling whether it's wrong or right. taasaa ku daynaynaa. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.